dadku ma heli karo qaar baan shilin iyo bar heliba karan wixii nimankaasi ay garowshiyey leeyihiin waa la eegayna wixii aan suuragalahay inay iskaga dhawaaqayna ma soconayso taasan bal qaadina haddii ala kulgiya bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga hadlay kororka ku yimid qiimaha koobka shaaha oo horey u ahaa 1000 shilin Soomaaliland isla markaasina laga dhigay 1500 oo Soomaaliland hadaba qaar ka mid ah bulshadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyagoona ugu baaqay in si degdeg ah wax looga qabto sixir bararka xadkaha goostay noloshooda bacliidiya waxaan leenahay madaxweynaha mar labaad hal ugu doortay mar saddexaad hal ugu doortay dib u dejin istaraatiijiyad cusub oo ganacsi oo qiimo ah oo dadka hoos u eega gudiyo soo dir baarlamaanka soo dir suuqyada hal eego cashuurta lagu cashuuraya wax ka dhima haddii xagga cashuurta tahay haddii iyaga tahay la xisaabtama gudi international committee ah oo qiimo ah oo badeecada ah oo si dhab ah u xisaabtama oo waxa siinayaan wax laga soo siiyo kala gooya oo waxa u saaran eega waxaan leenahay madaxweynaha ka kac fadhiga ummadu qabyaaladii inta waxa ka sheekaynaysa noloshooda waxa qusayaa ha eegto ha ka fojigdaato ha iska difaacdo sixir bararka iyo dhiigmiiratada hal waxaan ku soo toostay taasiga shalay ku shilabaan ka tagin maantana waa 1500 taarinka waan ka soo horjeednaa haddaan unay dhalinyaradii gobolka shaahay wixii kacabe maciishadii ku dheh maciishadii wixii oo dhan waa kacsa dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo sharciga ka qaato ganacsatada waliba siiba wasiirka ganacsiga waa inuu igooniga ku soo eega muxuu ahaa shay kastoo kordhaan waan ka soo horjeedaa haddii qiimaha shaaha tahay iyo hadday tahay waxyaabaha kale kasid aad baan uga xumahay shidaalkiibin maanta wada ognahay halku marayo waxaynu ognahay raashinkii iyo maciishadii kale halkay wada marayaan wasiirka ganacsiga waxaan ugu baaqayaa in uu ganacsatada waaweyn ka bilaabo oo uu shir u qabto dabeedna isugu yeedho kadib sidaa daraaddeed uu qiimaha xagga sare laga soo jaro dabadeedna dadkan dan yartaahina ay hoos ugu marka dambe iyagana la maamulo la xukumo dadku ma heli karo qaar baan shilin iyo bar heliba karan shilin iyo bar qaar baan heliba karan marka waxa weeye sankoosta oo keliyana maaha maqaacyaha oo keliyana maaha waa daqiiq waa bariis waa sankor waa saabuun waxalaale iyo wixii ahaa maciishad ee dadku qaadanayay ee masaakiintu ku noolayd shilin bay kordheen sokorta waxaa la siin jiray 108 maanta 150 bay marasaa haddaad wasiirka maciishirka tahay dadka masaakiinta ah nolosha ay ku nool yihiin waa inaad eegto waa inaad la socoto laakiin haddaad xagga saruun eegto qolada saaxiibtihiin waxaanu leenahay waxaan dadku yeeli kara maaha mana yeelayno waan ku soo toosnay qiimaha shaaha kor u kacay maalin dhaweedna waa la arkay tv waa laga arkay roodhidii oo laysku dhaaranay 1500 laga dhigo kolley waxay ka mid tahay in ganacsatadii guud ee oo dee qiimihii kor ku kor uga kacay marka dowladda horta iyo dowladda waxaan ugu baaqi lahaa oo ka codsanaynaa inay dadka cashuur dhaaf u samayso ganacsatada weliba qowtul daruuriga macaashada waxyaaba macaashada in qiimaheeda hoos loo dhigo dadku wadan yar jilaala bilaabmay biyadhaabis baa lagu jiraa dadku aad bay u liitaan haddaba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo halkan ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco kula hadlay warfaafinta ayaa ka warbixiyey sababaha keena inuu kor u kaco qiimaha la siinayo koobka shaaha isagoona xogayuhu tilmaamay inay hubin doonaan isla markaasina ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan rugta ganacsiga ee magaalada Burco isla markaasina ay go'aan ka soo saari doonaan waxyaalaha sababay inuu kor u kaco qiimaha koobka shaaha ee magaalada Burco maalinta aanu tallaabada ka qaadnay lacagta shaaha ay kordhiyeen gadbada sokori waxay ahayd $24 bixin maanta waa 23 dollar bay gadbadu marisa halka inta differenceka u dhexeeya waa muuqata sonkortii way kordhay bariiskii waa kordhay daqiiqdii waa kordhay dhuxushii way kordhay caani way kordheen shidaalkii wuu kacay waa wax jira laakiin sabab allaaliyo sabab lagu kiciyey laa imkaan lagu garanayno kulli marka laisku daro ma aha maqaaxiyuun laga hadli maaye ganacsatada laftooda kulankaa iminka degdeg baan uga gelaynaa lagu burco oo waxani bal horta waxay ku kacaan iyo sababta lagu kiciyey ee ilaa xad heerkaa la gaarsiida anagu garanayno ma aha sankorta iyo maqaaxiyaha oo kale iyo maciishadii dhammaan waa la wada kiciyey
sababtan doonayna inaan ka ogaannana waa taa waxa lagu kordhiyay madabadii ka qaali garowday oo qiimo ba kacay magaracsatadii waa weynayday raashinka soo dajin jiray ayuun baas ka kacay bariiskii wuu kacay oo daqiiqdii way kacday oo wax shidaalkii ba kacay wax walba way kacay ilaa imika wax sababta intaa leeg wada kiciina garmeyno ganacsatadii waa weynada gobolkana waa u yeedhina arinta iyada ah kama aqbalayno qof wuxuu dowliska kordhiyo talaabada noqon soo hortay iyagii baan u yeedhina ganacsatadii rugti ganacsiga gobolkana waa u yeedhina maciishadii ganacsatadan weydiinayna maxaa gadbada ku kordhay maxayse ugu koranay sababta naqci marka haddaan waxaan ku qanacno ganacsatada waaweyn ee gobolkan horta ka bilaabina ilaa gudoomiyahoodii mustafa ayaa halkan noogu imanaya marka waan la eegin sababta iyaga laftooda markaan taa haddii ay wax munaasiba loo sheegaan aan la qaadano kuwana wixii macquul ee koobka shaaha ku kor ayaa lagu kordhin karo ayuban iyagana u goynina wixii nimankaasi ay garowshiye leeyihiin waan la eegina wixii aan suuragalaha inay iskaga dhawaaqanin ma soconayso taasaan bal qaadina haddii ala kalu yaa maxamuud damaashaad wararka telefishinka CBA burac hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.